إن هست إبرة عن هيا وحويان تدخل صاحب موضة. هستن إن أريد ده حلا أبونا دوديان محمد ليرادة دو. وحيك هناي هدبان كلها ديجان كوتشرة إن هدبان إسماعيل عقير هستني هناي صاحب بان هيا أدبان السلام يا صاحب كي إن لحن كنا وحاسك على هستن فنان كأنكا قالقة سجن أدبان السلام يا محمد حسن حسين الله فوله ميسي كانوا حالة معلم كيجا أحمد ولي بلاين فرلا يلترى أتكون وانا جا صاحب كا هلا يسكتشرو ده وضيع إن ده وشو Yertan kaligeed ku sooray hankayga Yertan suuradeed ku xidhay qalbiga Yertan nolosha baa dhamaasiyay Yertii sadrigayga jacaylka ku beertay Yertan kaligeed ku sooray hankayga Yartan suuradeed ku xidhay qalbiga Yartan nolosha baa dhamaasiyay Dadkuba saaxiib ma wada aho Qaar baa kula raba dhib iyo silico Inaad ka sarraysid ku diido Saddii kula jira ka sii dhigata Dadkuba saaxiib ma wada aho Qaar baa kula raba dhib iyo silico Inaad ka sarraysid ku diido Saddii kula jira ka sii dhigata saarte xumaade adu salfuday ku qaado ogo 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 naabkeen saaciday sirteeni waxan ka dhowraba dushaydana saarte xumaade adu salfudayd ku qaado ogo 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 naabkeen saaciday shibkiyo wanaayga yartana faada darteed uga soomay yartan quruxdeeda qalan ja ku sifeeyay yartan saqda dhexe hurdada uga toosay yarti aan ku seex shibkiyo wanaayga Yartana faada darteed uga soomay Yartan quruxdeeda qalan ja ku sifeeyay Yartan saqda dhexe hurdada uga toosay
الله ساتري وحو قريبا مرنا بسيقيني نولا شادو وحي لسمران نسيب يشو سيسكي أقل كينا أداد مي الله ساتري وحو قريبا مرنا بسيقيني نولا شادو وحي لسمران نسيب يشو سيسكي أقل كينا أداد مي سيرتيني وحنك دوربا تشيد ناسارت حمهاغي أضو صرف ضيب قاضو أغو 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 نعب كيني ساقي ضيب سرتيني وحنك دوربا تشيد ناسارت حمهاغي أضو صرف ضيب قاضو سرتيني وحنك دوربا تشيد ناسارت حمهاغي أضو صرف ضيب قاضو أغو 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 نعب كيني ساقي ضيب marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan baahweynta hawraar kooxda xidigaha geeska dhamaantood waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah dhamaantood inagu wada gaarsiiyo marka xigta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka quruxda badan idin la wadaago hadii aan soo hormarsado su'aalahayga fannaanka aad ku qiimaha badan aad ku daada yar maantina fankiisana aad u taageero Mukhtar Bayrof waxaan jeclaan lahaa in aan su'aal ku weydiiyo Mukhtar markuu codkaagu baxayo ee la dhageysanayo inta aan la arkin muuqaaga ka hor waxa lagu haystaa qof aad u weyn marka muuqaaga la arkana qof yar baa tahay bal marka su'aashaydu waxa weeye cimrigaaga saxda in aniga iyo inta barnaamijkan daawanaysaba aad noo sheegto walaashay haboon aad baan salaamayaa in sanad cusub wanaagsan baan ku leeyahay iyo dhamaan ummadda islaamka ee reer jigjiga joogta iyagana aad baan salaamayaa in su'aashii weydiisay aadan uga jawaabo in daadeed waxa weeye hortaanan waxna ku dareen waxna ka yareeyeen ilaahay bayna dilay runtan sheegayay afri sagaashkii baan dhashay bal waxaan weeye daadeed waxaan noqonaysaa 23 afri 23 meelaha hada ya ha wan